aan dib idiin xasuusiyo laba bilood iyo labaatan cisho ka hor safarkii aan u galay qoys danyaro oo ku noolaa mid ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka awdal. Laakiin cidna ma dilaan soo mahay gurigaan bay iska joogaan. Inankii imika waa dilay waa la gaxeeray waa wuxuu joogaa Hargeysa. Halkani waa galbeedka magaalada Buurama kontroolka looga baxo lagana soo galo fulfuulka. Safarkayga saaka ayaa waxaan ku jaahaysanahay mid ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Qulceed ee gobolka Awdal, halkaasi oo boggayga saxafi Cishqani niigu soo tabin doono, isla markaasina aan nila wadaagi doono warbixin la ii soo sheegay oo ku saabsan qoys ku nool deegaankaasi oo u baahan in ay soo caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. 22 kiiloomitir kadib ama hal saac kadib waxaanu imannay deegaanka Jirjir ee degmada Qulceed ee gobolka Awdal oo ah halkaani niiga soo tabin doono warbixin ku salaysan qoys dhibaataysan oo ku nool deegaankani. Warbixinta ayaad kaga bogan doontaa marxaladda ay ku sugan yihiin qoyskaasi. Qoyskani waxa ay ka kooban yihiin 6 qof iyo hooyadood. Shan ay hooyadood ku jirto ayaa ka xanuunsanaya maskaxda. Aabaha qoyskani waxa uu geeriyooday 2015-kii. Xilligaasi uu geeriyooday xaafadda waxaa ka xanuunsanaya 2 qof oo kaliya, balse haatan waxay marayaan 5 qof oo hooyada xaafaddu ay ku jirto. Qaasim Barkhad Maxamed Good waxa uu ka mid yahay qoyskan. Waxa uu ka shaqaystaa magaalada Buurama, wuxuu kaaryoon ku iibiyaa dhar, isaga ayaana dabara wixii ay xaafaddu u baahdaan oo dhanba, balse waa ay ka xoog badatay xaaladdu maadaama uu isna xaas leeyahay isla markaasina uu kiro ku jiro. Isaga ayaa inooga warbixinaya marxaladda ay ku sugan yihiin qoyska uu ka dhashay. Anigu maxaa ahaydi markaan arkay walaalahayo oo isqa walaal dhibaataysan ayaanu markaa waxaan u shaqa tegay Buurama, waxaana isiri deesiin oo noloshuun hadaad u kaafi karto. Markaa Buuramaan ka furtay maxaahaydi kaariyoonka magaa waxaan ku dulibiyaa dharka markaa maxaahaydi anagaan ku dulibiyo maxay iyagaan ayaantay maxaahaydi ayaan kusoo maxaahaydi qolba waxaan u yeeli karo ayaan soo diraa. Laakiin haddana waxaa ka awood badan dhibaatadii meesha taalay. Dadka walaalahaya aniga maxay ii dhuuf amigaygu wax way siiyaan, laakiin wax kaafii karaya maaha dhibaatadii meesha taalay. Maxaahaydi imika sidaa imika meeshu wax dhibaatada taal waa 5 qof, mid maxaahaydi waxa naga haysa deedidii baa cilaajka Hargeysa ku haysa, 4 kalena waxay ku sugan yihiin halka, laakiin imika mid baa naga baxsaday imika. Maxaahaydi xaaladda markaa xalay maaha meel hore ayay ila soo xadleen jaarku, waxay igu leedahay waxaa duumaysa gargidii, anaga gargidii waxaan ku caabuyo maanta dee aan dhandhaamo deyo dee waxaan dhaamo magaraans awood badan baahidii meesha taalay iyo wixii damxay aan ku duliibinayay kaariyoonkii. Markaa waxaan go'aansaday maxaahaydi xalimeenaha mar hore inaan la hadlo, waxaa la ii sheegay inaan maxaa la yidhahda Ishqi ayaa markaa la ii sheegay. Markaa waxaan go'aansaday inaan Ishqi maxaahaydi aan raadsado un la hadlo. Markaa Ishqi baa maxaayaan iselay meelaa fiidkii. Markaa waxaan ku ballanay inaan beri aan israacno, imika waxaan kasoo ama baxnay saaka Buurama, imikana waxaan joognaa halkii dadkii xanuusna maanta dee ay joogaan. Markaa Ishqi waxaan u keentay dhibaatadii ayaa maxay iga soo cuslaatay. Markaa waxaan go'aansaday inuu dhibaatadan dadka walaalahaya dee u bandhigo oo dhibaatada dee hindi ila qaybsadaan. Waxaan haystay de waxday igu filan maahin, anigu waliba reer baan leeyahay, waxaan kahaan waxaad xasban leh, waxaan galaa waa Buuran waa kiro. Markaa in xaafadaydii iyo xaggan dee waxay dhibaatadii haysta anigu baasta. Marka hadda waa sidee xaaladda guud ee qoyskaasi? Qaab nooceeya ayaa loo maareeyey lacagtii tirada badnayd ee ay soo direen walaalihii Soomaaliyeed ee mucsiniinta markii ay ka dayriyeen nolosha qoyskaasi? Kadib markii uu maareeyey deeqihii tirada badnaa ee ka imanaya walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel walba ay joogaan, Qaasim Barkhad Maxamed Good waxa uu dhisay 2 guri, mid isaga ayaa degi doonaa, midna waxa uu ku daryeeli doonaa hooyadii iyo walaalihiisa xanuunsanaya. Ilaahay ka sokow, waxaan la hilmaami karin dadaalka iyo damqashada dhiiranaanta leh ee ay muujiyeen dadkii soo taakulayay qoyskani. Ani ahaan dareen gooni ayay ii samaysay arrintani. Ilaahayba maxaad iskale mahad kadib anugu horta walaal maanta maxay ka shakayotana noloshaygii hore
maalintii magaraan saar israacnay maxay ahayd khalaas iyo wari ishqi ee aan tagnayko gurigi halkii maxay ahayd gudi dumaysay maalintii horta walaal waxay ahayd maalintii loo sheegay aad ugu adag aadna waxay ahayd waayo igu leh laakiin maanta alxamdulillaah waayo maanta wal alxamdulillaah halkan maanta waxaan dhex joogaa walaalahay markii aan u sheegay hawshii meesha taalay arkeen maxay ahayd si fiican bay ay caawiyeen waxay soo dhameystireen aqal dhan maxaa yeelay lix maqsin markaa waa saddex iyo saddex waa lix maqsin weyaan markaa maanta maxay nolosheedii shalay taagnaa iyo tan maanta hadii la isku eego dee waxaa u dhexeeya farq weyn baa u dhexeeya waxaana alxamdulillah horta ilaahay baa macadda iska leh macadda ilaahay baa iska leh alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan uga baraya ilaahay waxaan uga baraya cid walba oo kasoo qayb qaadatay in ilaahay ugu dalo miisaanaadka xasanaadka cid walba oo maxaaday gacan kulahay kulahay tabaabasho kulahay waxaa ilaahay uga baraya ilaahay ugu dalo miisaanaadka xasanaadka waxaa markii walaalahay u aqalkaan dhammaystirnay maxaaday alxamdulillah rabbil caalamiin an horta nolosheena waxaan doonayaa inaan insha allah wixii aqalka ay kasoo dhaqaaday aqalka ay kasoo hadhay ayaa noloshayda inaan ku gafeeyo oon alxamdulillah rabbil caalamiin oo hadda kadib anigu dee aan noqdo qof dee qoyskoogii ku filan waxaan la hilmaami karin bahda caafimaadka ee gobolka awdal oo iyaguna kaalin laxaalada ka qaatay islamarkaasina ay la soo xidhiidhay markii ay warbixintani ka soo wareegtay toddobaad gudahood. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin mid ka mid a ganacsatada gobolka awdal oo isagu maalintii saddexaadba ka soo raray deegaanka jirjir ee degmada qulceed ee gobolka awdal isagoona guri uga kireeyey magaalada booram ee xarunta gobolka awdal. aad bay u fiican tahay waxaa naga dadaalay dhaqbaha caafimaadka ayaa noo dadaalay ilaahayna uu nala garab galay alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taagannahay alxamdulilah rabbilcaalamiin baa meel ilaahayna siiyo deeqda umahadila anigu waxa weeyaan muuse casanka ah bilar jinaarkii guriga dhisay gurigu waa lix maqsin oo laba guriya gurigiiba waa saddex qol oo ah madbakhii saddex maqsin madbakhii laba suuli albaabkii geerkii iyo mid waliba ka kooban yahay waa saddex guri ilaahay baa mahad leh saaka waxaan ku wareejinayaa guriga qaasim barkhad maxamed qoyskii guriga loo dhisay ayaan ku wareejinayaa maanta ilaahay baa mahad leh saddexda dhinacna waa qor gurigu sanacadii u dambaysay uu dhisan yahay shucbi cishqi magaalada boorom ee xarunta gobolka awdal